walaashiina Kaltuuma Cooking. meel kasta adduunka joogtaan waan ii salaamay. kusoo dhawaada channelkayga walaalahayga. maanta waxaan noo wadaa alaab oo kulligooda ay tahay fat oo macaan, laakiinse waxay u fiican tahay ciyaalka oo caatado kale ama qof dhuuban markaad tahay miisaanka aga miisaan ku daraysid oo kale boqolkiiba boqol aaday kugu roon tahay. hadday miisaan badan leedahay oo qof buurna aad tahay kugu waaninaya inay cuntid. marka waa kaasaa walaalahayga. marka waxaan rabaa inaa ila socotiin qaabka u sameysanayo. marka alaabta iska wada leexinaa hadda. marka steepkii koowaad ka bilaawa ila socdahee walaalahayga. inta waxaan ku haystaa nus kiilo oo buskut waaye, 500 gram waaye. dhexda shukulaato ugu jirto. haddaad shukulaatada rabin midka shukulaatada lehna isticmaali kartaa. marka waxaan rabaa ama waa tumaysaa kal ama geed wax lagu fidiyo ama geed kabaabka lagu tumo, midka haysatid bacaa ku shubaysaa waa tumaysaa. marka aan makiinada rabaa in isku wada shubo. makiinada haysatana ku wada shubanaysaa. marka waa kana hawl fudeed leh waaye, isku daah ma lahan, laakiin intayna wax xareysan tahay kasoo waqtigaas weyn. marka soo shiiday isku laabanayna walaalahayga. waa kana hadda waan soo shiiday, qaabkan soo shiitay. marka waa kaas makiinada dhambalka waaye oo bijiyaha loo isticmaalo kusoo dhambalay. marka inta waxaan ku haystaa subag waaye 100 gram waaye. haddaad rabtidna 110 125 waa ka dhigi kartaa, laakiin aniga 100 ka isticmaalaa. marka waa kaas walaalahayga. waa isku qasaysaa subaga gulina isgaargaaraan al raayi biskutka. markaa soo qasa isku soo laabanayna walaalahayga. kana waa isku wada qasay. waxaan soo qaadanaa saxankii aan ku shubo lahaa ku samaysan lahay. saxankii soo qabsanaa. saxankeyga waa kana. marka hadda okay waaye. aan intaas ku keena adaarta adiga sii simo. marka aan intaas ka fiiway. marka walaalihii hadda waxaan u baahanahay 40 daqiiqo aan soo gelinaa talaajada qaybta barafka. waa isku soo laabanayna. hadda waan soo laabtay 25 daqiiqo. marka inta kale oo ii dhiman waxaan ku dhamaystiranaa. waxaan sii sameysanaa kareemka. marka waa kaas. marka kareemka hawshiisa aan sii gudagalaynaa. marka walaalahayga aniga waxaan isticmaalaa kareemkan. adiga nooca rabtid isticmaal, laakiinse aniga noocana isticmaalaa. iyo kareem freshkan asigana waa isticmaalaa. wax badan ka isticmaalay. marka waa kana kareemkayga wuxuu ka kooban yahay 1000 gram waaye, kiilo waaye. inta waxaan ku haystaa 250 gram waaye oo wax yar ka maqan oo sokorta waaye. sokor shiidan waaye oo diyaarta ah soo gatay. haddaad rabtid waa shiidan kartaa adi makiinada heelka ku shiidaysaa. marka waa kaas oo ku daraa. marka waxaan kaloo ku daraa vanilya inta ku haystaa. waa kaas natural waaye. marka waa kaas taas loo isticmaalaa. haddaad mid guriga ku sameysanayo oo soo gadanaysid waa ku sameysan kartaa. marka waa kaas intaas ku darsaday. marka waa kana koobkan. marka kulli ku wada shubana qaar ka isticmaalaa 300 ml. waxaan ka reebay intaas. marka waxaan u baahanahay wax yar oo cusbo inta ku jirto kulli ku mushbin. marka hadda waxaan soo baxsanaa saxankeygii. marka inta aan hadda aan sii sameynayay asina waa lagu sii jira. haddaan soo bixinaa marka last waa asoo loo baahan yahay saxankeeda biskutka ah. walaalahayga hadda waxaan iska leexinaa baaquliga. waa kana qaabkaas oo noo noqday maasha Allah. wuu degan yahay hadda biskut oo caadi u sameysan waaye. waa la fajin karaa xataa dhagax camal oo noqdo. marka waa kaas intuu ku jiro saas oo noqday. hadda waxaan u baahanaa kareemkan ku shubanaa. walaalihii waa kana saxanka waan ku shubay.
hadda waxaan u baahanahay ilaa ay ka dhigto marka muddo 1 saac iyo 10 1 saac iyo 15 waxaan u baahanahay talaajada qaybta barafka inaan geliyo. Strawberry-dan waxaa loogu talagalay ice cream-kana loo isticmaalo ani marka wax yar aan rabo inaan ku dhex shubto oo ku wareejiyo marka waa kaas. xareey kadib waxaan diyaarsanaynaa shukulaatada. inta waxaan ku haystaa caano waaye asoo findiiriye marka koob waaye 300 oo mili waaye intaas aan ku isticmaalaa marka waa kana shukulaatadan isticmaalayaa 400 gram waaye marka waa kaas adiga taarta ka isticmaali kartaa marka waa kaas aasaan yeelaa سعيو لاشو مركز أساسا الآن هذه يلا قوة كل جيدة مركز صوت أما يسكسو لابنينا ولا لهيجة كذا الديار واي شوكولاتة هذا بس أكيد يرتعب كون قنكرتو أو يعني أنت قسيست هذا يريست ويكون قسم عيو هذا وين كديك تكوسكوس كديكتين هنا وحين خنيسة دبك أجيست أدلالست مركز أدلالست هوريك أدلالسان marka waa kan aan biyo qanta asaas ku yeelay waa hoolay mindidaas ugu hoolay hadaar geedo waxa ku hooli kartaa oo lagu hoolo karootada iyo waxaas marka hadda waxaan soo sugeynaa alaabteena intay ka soo dhageyso marka intay noo yaalaysa markay soo dhigto isku soo laabaneena waqtigeena soo dhamaado walaalay hadda soo laabto waxaan iska leexinaa shukulaatada waxaan soo baxsaday waa kaasa kreemkeyga iyo buskudkii 1 saac kadib waay hadda marka waa kaas uu dhigay uu dhigsan yahay hadda waxaan rabaa inaan ku shubo shukulaatadan ku shubana waxaan isku soo laabaneynaa markay shukulaatada noo dhigto markaasay noqotay aan fiirineynaa marka hadda waa xareynaa ilaa kasoo dhigayso waan sugeyna insha allah walaalay waa kana haddaan soo laabtay marka waa kana alaabteeda waan soo bixiyey marka hore kasoo bixisid wax yar inaad dhigtid waaye maxaa yeelay hore aad kasoo bixisid horena ka bixisid ma ahan waa sugaysaa ilaa 10 daqiiqo marka waa kana ani hadda waan kana waa soo sugi laakiin waan ka bixinaa hadda waa kana marka hadda inaan gooyaan rabaa waa kana waxa artada ku samaysan kartaa hadaarta karameela ku darsan kartaa hadaarta looska shiidana ku samaysan kartaa hadaarta fruuto ay nooc ku samaysan kartaa strawberry oo kale cambaha oo kale kiwiga mooska hadaartid waa ku wada shubanay markaan xabadan ibaray tahay waa asaa arkaysan strawberry yara korka ugu shubay laakiin xabad oo fruuto aan ku sameeyay ii taalo marka waa kana fruutan ku samaystay tan laakiin freezerkii ku jirtay xiliyaash loo baahday la soo bixinaa saas waa marka hadda waxaan u baahanahay gees inaan iskaga leexiyo oo aan fiirino marka qaabkeena noqoto marka saxankayga soo qaatay marka waa kaas ahay inaan broveeyo rabaa marka waa kaas walaalahayga qaabkaas waaye walaalahayga fiidiyogayga intaasuu ku eg yahay daawashada fiidiyogayga ku mahadsantihiin walaalahayga waxaan ii rajeynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo